السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warwixii dalka iyo adduweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka dalka. qodobada ugu doorkooran warkeenan xagga telefishinkana waxaa ka mid ah tartan u dhexeeyay ardayda iyagu ku jira dugsiyada waxbarashada oo qeyb ka xuska maalinta caalamiga luqadda afka faransiiska ee francofoni loo yaqaano iyo saaka lagu qabtay xarunta dhaqanka ee faransiiska ee loo yaqaano akhtio campo. gobolka tanjuure ee waqooyiga ha dalka ayaa lagu qabtay qankaro si loo fidinayo waalidada ardayda iyo agaasimayaasha dugsiga hoose. xagga wararka caalamkana xiisad murugsan ayaa ka taagan dalka kosovo kadib marka isku dhaceen ciidamada caalamiga jooga dalkaasi iyo weliba dadka serbiyeentu. intaasi waa warkii kuman haatan isagii oo dhan warkii dalka. ra-iisul wasaaraha dalka dileyta maxamed dileyta ayaa dambal taxniyad ah u diray dhigiisa jamhuuriyadda shacbiga ee shiina. waxaana ra-iisul wasaaraha dalka dileyta maxamed dileyta u dhambaalkiisa ku yiri mudane ra-iisul wasaare waxaad iga gudoontaa dhambaalkana tahniyadda oo la xidhiidha kadib markii dib loogu soo doortay jegada ra-iisul wasaarnimo ee dalkaasi. waxaanan ku rajo weynaha ayaa wari sii xoojinta cilaaqadada saaxiibtinimo iskaashiga u dhexeeya labada dal. tartan u dhexeeyay ardayda iyagu ku jira dugsiyada waxbarashada oo qeyb ka ah xuska maalinta ah caalamiga ah ee luqadda afka faransiiska ee loo yaqaano francophonie ayaa saaka lagu qabtay xarunta dhaqanka ee faransiiska ee akhtio campo. waxaana hormuda ka ahayd wasaaradda waxbarashada qaranka oo xag farsamo iyo tumaaliyadda gacan iyadoo ka heshay iskaashiga faransiiska. tartankaasi waxa u kala baxayay saddex qaybood waxaana ka qayb qaatay in ku dhow 260 arday oo laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee caasimada iyo gobolada dalka. natiijooyinka tartankaasi waxaa lagu dhawaaqay isla gebagabadii tartankaasi. waxaana tartankaasi ku guuleystay saddex gabdhood oo kale ah xaawo cali cumar oo iyadoo dhigata terminaalkana dhigata dugsiga sare ee gobolka dikhil ee koonfurta dalka, muuna cusmaan cabdi oo iyadoo dhigata glaaska premier ee dugsiga liisee deetaay caasimada jabuuti, iyo maan cali iileh oo iyadoo dhigata segon dugsiga sare ee liisee jabuuti. waxaana gabdhahaasi lagu abaal marin doonaa muddo 7 ah ayay soo fadhin doonaan dalka faransiiska bisha jubiye ee soo socota. munaasibadiisina waxaa u joogay danjaraha faransiiska ee u jooga jabuuti mas-uuliyiin iyagu ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo mas-uuliyiin ka socda waaxda iskaashiga ee dalka faransiiska. kadib waxa aan wareysanay agaasimaha xarunta dhaqanka ee faransiiska ee akhtio campo monsieur maurice bourriard. monsieur maurice bourriard waxa uri ujeedada tartankani waxa ahaa sidii loo soo xuli lahaa saddexda ardayku ugu wanaagsan. tartankani waa mid isagu qeyb ka xuska maalinta caalamiga ee luqadda afka faransiiska ee francophonie loo yaqaano, waxaanan tartankan anagu magac darnay Allée en France. saddexda arday iyagu ku guuleysta tartankaasi waxay iyagu ay tegi doonaan bisha juuye ee soo socota dalka faransiiska oo muddo 7 ay soo fadhin doonaan, waxaana ku wehelin doonaa safarkooga macalimiinta. waxaanu soo xunay 266 arday oo iyagu ugu wanaagsan kuna jira ardayda kana mid a ardayda iyagu wax ka barta dugsiyada caasimada iyo weliba goboldalka gudihiisa si ay uga qayb qaataan tartan kaasi. sanadkan waxaa looga dhigayaa uri mise buqya le long amaba luqadaha. xarunta hooyada iyo ilmaha ee caisha boqor ayaa qabanqaabisay tartan yeeris oo qeyb ka xuska maalinta caalamiga luqadda afka faransiiska ee francophonie loo yaqaano. tartanka lagu qabtay xarunta ilmaha iyo hooyada waxaa soo qabanqaabisay mas-uuliyiinta xarunta oo la kaashatay ururka kobcinta dhaqanka luqadda faransiiska. munaasibadda waxaa markii ugu horreeyey ka qayb qaatay ardayda aan dhagaha wax ka maqal ee xarunta wax ka barata. tartankan yeeriska ah waxa uu ahaa mid lagu ogaanayo heerka luqadda faransiiska ee ardayda ku jirta fasalada 5aad iyo 6aad. natiijada tartankana waxaa shaaca laga qaadi doonaa maalinta la maamuusa ee xuska caalamiga ee francophonie-ga. gobolka tanjuure ee waqooyiga dalka waxaa lagu qabtay aqoon kororsi baraarujin oo ku aadan la dagaalanka cudurka idiska oo loo fidinay howlwadanada dowladda iyo qeybaha bulshada rayidka.
أقوم كرسي جوعي جلنت أسيدا جل جهل لي وح سواق مقابس وزارة الشقة ضي استجرسي قرنك وحنا كسوق يبقت وكيلك كل سعودي معمول ذا كل دون الدولة ده سدا عافمات كي وح برشدة يوم مسؤولين كسعودي حفيسة جارك يو لي بريد يعلم مودين فدجان أقوم سويدرسي وح لجوس وبندجي سدا لوبد بعدين لها ما بلسكو جرب تاجي لها شقالها قبع عذر كسيدا جا وحنا مناسبة عشر حدك بحنا يا أجاسمها وكالة ذا قرن الشقة ده يو كحجان ك أجاسمها هاي أدا إناب إيوه وكيلا ده قدية ده هير كدقمو أكدب وحان ورسنا أجاسي مها شاقضة مضاني علي محمد أكامل علي محمد كامل وحاوري ماركي أنا سوق قرن قبل كنت تجور وحاسد ديري نوغو سور دوية قدومي حق قبل كاسي عبد الرزاق داود يقدومي حق لا هير كدقمو ألوان داود وحان وي من قبل كان يسيد الشعب بيقى قبل كان نوغو معاني لحين وفافين نوكسين هاني يوليد حالوان الدولة ده arrimaha ay ku qadan la dagaalanka cudurka AIDS-ka in la takooro dadka iyagu qaba cudurka AIDS-ka ma haboono iyagu ka shaqeeya goobaha dawladda waa in la soo dhaweeyo dadkaasi oo loo macaamilo sida dadka iyagu aan qabin cudurka AIDS-ka waxaan ku codsanaa bulshada rayidku in dadkaasi iyagu qaba ama la nool cudurka VIH-ka in gacmo diiran ay ku soo dhaweeyaan isla markaasina ay u xusaan ambaba ay si wanaagsan ula macaamilaan sida ay ula macaamilayaan dadka iyagu aan qabin cudurka AIDS-ka farintina taas ayay xambaar asan tahay waxaanu gobolkaasi ka dadajinay haddii noqoto xaaladda dawladda iyo waliba bulshada rayidkaba sidii looga hortagi lahaa cudurka AIDS-ka oo farqul ku haya adduunka isla gobolkaasi Tajora waxaa lagu qabtay aqoon kororsi tababar loo fidinay ururada waaridada iyo raali hada daawadayaal isla gobolkaasi Tajora aqoon kororsi tababar loo fidinay ururada waalidada ardayda iyo agaasimaysha dugsiyada waxbarashada hoose ayaa lagu qabtay xarunta pedagogiga gobolka Tajora xaswaq aban qaabisa wasaaradda waxbarashada qaranka oo la kaashatay wakaaladda horumarinta ee Faransiiska waxaana sharaxaad ka bixinay labadii maalmood uu socday wakiilada xafiiska qaabilsanta tababarada iyo injineero xagga bulshada muhiimadda fadhigaasina waxa uu ahaa sidii loo sii xoojin lahaa tayada waxbarashada ee dugsiyada gobolada ku yaal aqoon kororsigan waxa uu kulmiyay ka tumeeyay qof oo isugu jira ururada waalidada ardada agaasimiyaasha dugsiyada iyo weliba mas-uuliyiin kale haga wararka caalamkana hadda wadayaal xiisad murugsan ayay ku taagan dalka Kosovo kadib markay isku dhaceen ciidamada caalamiga ee jooga dalkaasi iyo waliba bulshada dalkaasi xiisad murugsan ayaa baryahan dambe ka taagan dalka Kosovo kadib markay ay isku dhaceen ciidamada caalamiga ee jooga dalkaasi iyo waliba bulshada Serbiga isku dhacaasi ayaa bilaabmay kadib markii lagu dhawaaqay madax bannaanida Kosovo ciidamada booliska oo tiradu ay dhan tahay 500 oo bilis ayaa iyagu xoog ku galay goob maxkamadda oo ay joogeen dadka serbiyiinta ka banaanbaxayay madax banaanida la siiyay Kosovo waxaan halkaas ku dhaawacmay 30 ka tirsan ciidamada booliska iyagu ka socda ciidamada caalamiga dalkaasi jooga iyo 80 dadka rayidka iyagu dhashay serbiyiinta afayeen u hadlay golaha amaanka ee qaramada midoobay ee ONU loo yaqaan ayaa isagu sheegay in wari isku horimaadadaasi ay socdaan oo la raadinayo halkii hal oo la raadinayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda murugsan ee ka taagan dalkaasi waa Kosovo dalka Ciraaqna wali waxa booqashadii ku sii maraya madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Dick Cheney iyo musharaxa jamhuuriga John McCain dalka Ciraaq wali waxa iyagu booqashadoodii ku sii guuday jira madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Dick Cheney iyo waliba musharaxa jamhuuriga John McCain saddex isha kadib sanad guurihii shanaad ee ka soo wareegay markii Mareykanku xoog ku galay dalka Ciraaq waxa booqasho aan la saadaalin iyagu ku maraya dalka Ciraaq madaxweyne ku xigeenka Mareykanka Dick Cheney iyo waliba musharaxa jamhuuriga John McCain waxaana labadaasi mas-uul iyagu ay Carabka ku dhufteen oo ay xaqiijiyeen in hadda dalka Ciraaq ay xasiloon tahay kadib markii istaraatiijiyad wanaagsan uu ku dhaqaaqay madaxweyne Bush istaraatiijiyada soo ahayd mid xoog fii xooga lagu galay dalka Ciraaq John McCain oo isagu mar la hadlay askarta amaba shacabka Ciraaq waxa uu isagu sheegay in aaminsanayn fikradda Clinton iyo Obama ee ku aadan dalka Ciraaq
qodobkaasi ayaa dawadayaal ugu dambeeyey warbixii dalka iyo aduweynaha ba habeenkan caawa idinka soo galay ugala qayb qaatay marow siraad awaale awleed intaan dib u kulmi doono daawadayaal meel ka soo joogtaan ood ka daawanaysaan telefishinka dalka warbixii dalka iyo aduweynaha naga soo gaaray hadday noqoto xagga telefishinka dalka satelliitka iyo websiteka ba dhammaantiin waxaan iga tegay nabadgelyo.